waxaa caawa kormeer shaqo ah inoogu imaaday goobihii ay ciidamada ka shaqeynayeen iyo halkii ay ka shaqeynayeen iyo dhammaan rugihii ciidamada ay degnaayeen saldhigyadooda. Taliyihii ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland Jarnaal Maxamed Sheekh, waxaa aad inoo farax gelinaysa. Oon rabaa in aan anigii saraakiisheydaba aan u aragnaa in ay tahay dhiirigelin shaqada aan qabanayno, in na lagu kormeero, na lagu ogaado waxa ammaanada ah ee na loo dhiibay. Taana waxay keenaysaa haddii aan ka soo bixi weyno shaqadii annaga aan lahayn ee na loo idmaday ama aan dayacno, in dadku wax meel ka baxay ma nihiin ee nala dhaafiyo. Caawa taliye, waa ku mahadsantahay kormeerkaas iyo shaqada aad nagu soo kormeertay iyo halka shaqada sida aa u wadnay. Waxaana ka sii helaynaa awood dheeri ah iyo firfircooni sida hadda wax aan u wadnay si ka fiican inaan u wadno. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa shacab weynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee degan khaasatan magaalada Kismaayo, sida dhow ee inoola shaqeynayaan, ee mar walbaba ay nagu soo wargelinayaan waxyaabaha qalqalka gelinaya amniga. Waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeen annagoo Allaah subxaana wa tacaala tala saarnayno, sida ee ayada kalsoonida leh ee hadda nagula shaqeynayaan, inaan annagana ula shaqeyno siina la wajibaarno. Taliya, waa mahadsan tahay, kuna soo dhowow.